صور اسد هنا ده بصين كيف عاقر باتا هاي مسوي الباتا انا لفت كيس عشت كويديني انا جا انا كتاس كما كفت معنا كما كفت معنا كاس خلق وحانا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو واذا سحاب تقيمة هي قدر انت له والرؤية الله إذن له ما انتال كان انا جا دقن أصحابي أنا ندقن تانا يلون كفتا كانت بلامين قبل حفصة هيد وعجسنت هاي وحوي أنا حسوقة تطلع لك لو قلت لك علي تلال بسوقة تو تلال هذا كمدة مركا ويرع عجسنت هاي معايا لتلال كو حلي هاي قندو لي مركا هل كان أنا مانت جوجا أنا يا سلام إنك قاضية أنا يا سيدي حفصو كان هل كان فردية أنا جبوق وين باي قرنة حافظ كسير بي كشيء جرت ما شاء الله لكن أنا هو حاسس له وربك قوين كمان كلا بحلا سو سكدة يسامنت ما أنت لك كلا بحماية معايا اللي قولي ما شاء الله هيد مد دكتور وهذا هذا وإن لوس الدعوة ولا ده هنا ننكي ننكي ما شاء حاضر كانت اللي يراد أن ديري لكن أيضا إن له الشيء هنا ما شاء دكتور ربع دي أبي يراده إن المحكمة أنا كان كفر الدونه مركب حاوي يعني أنت كهر رئيسة waa la yahay wadigan waa hawshayna waa iska haysanayaan aan marka arinta cusub maanta waxay tahay baaya xanuunsan way ajisan tahay aan wax yar ba maartay lagay waxa laga yaabaa inay fiiladkii roonaato maxay yelaada daweyn iyo waxba u keenay oo haday waxas cunto waxa laga yaabaa inay gasunta blayben inay sidee ku soo noqoto laga yaabaa marka waxa weeye aan intay maartay caafimaadayso een hadii waqti qaadato hadii meesha aan fadhiya hadii ay maanta isla maanta hadii ay maratay kaadana waa ku rajinyaa waxeeda een kulli hadda kaniniga u keenay waa kana wasiin doona biyo noo soo shubayo halkaan ayaa laambiyaha ku kulaamin laha oo isku laqdo way moqt marka hadii aan leedno daawadana siinayna waxa rajaynayna inay lugaheedu ku socon doonto marka ayad inta joogta ma dheer meel dheer ma joogto halkaan ay joogtaa marka daawadeedan siin doonaa xabsa ay iska war walaa alxamdulilah haya maanta haya talaalkii baad ku soo qandhatay haya talaalku marka hadda kor ku qandhatay mise midkii kugu horeed ku qandhatay waay talaalka corona dadka xishayaa in tan dadkii hore kuma qandhan corona talaalkii markay qaaday kii koowaad oo qandhan dareen saas ah kii labaad laakiin aad ugu xanuustay haya tan waan fiicnaa alxamdulillah kii labaad markay kiniin magsaniini waxaas ma dhaqdhaqin oo waaniga beer kala sax laakiin kan hadda waxa la igu dhahay 8 saacadood waxa la markay kiniin magsaniini ila khatarkaas ku yar miya haa hadda waxaan isku soo talaalay shilinta kan ayaa cala xirnaa اوكي بس صح ايوه دولار ده عادي ايوه دولار ده بس كده تلاش اوكي مركا وا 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 قناه زيد كو كويس اصحابته هذا وحنا نهي ولا لا يلو سو دعيه ولا شين وي عاجسن تهي رنت مركا لا هدليو وها ويا ادنك دلادات كاركت لكن انو هلكان جوغا ولا جوغا او وحن اوغي حالاده دي هذا الكلام ما انت iyo maaragtay jawaabaheeda waxaa soo dhan marka halay la soo duceeyay walaashan haya kaniniga hadda ma cunaysaa mise asxaabtaada ma ku hor liqliqa mise waa ku yara dhigaa inta ka caysid soo kabto tosi wallaahi ma qabow soo blink wala qaya iyo soo saarto iyo waya haya asxaabtaan inta dhigana ku kaana okay okay inta hadda ku filanta waa khayr weeyaan marka waa insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad in caafimaad doonto midda kaleeto waxa weey midda kaleeto waxa jira dad badan oo ii sheeg dad badan waxa jira asxaabteeda oo runtii ay ahayd maanta inay maaragtay u imaadaan waa ka raali gelinaynaa runtii maadaaba ay yara cajisneyd maanta dad badan waxa jiray aniga lambarkeed hayay marka ila soo hadlayay oo ay balansanaayeen oo ay magaalada kulli magaalada wada joogaan marka halkan baan ka raal gelinaynaa dadka waxaan leenahay gabadhii wad u jeedaan way caajisan tahay ma aha balantu in lain kaga baxay ma aha marka kulli waxaan maleynayaa next
naga isticmaala markii caafimaad qabta u imaan doontaan. Hadee waa sidaas wey, soo saas maaha inaan dhahno dadkaas. ma dadka dhibaato waxa keenaya mataqaana telefoonkii maanta waa telefoonka waxa lagu dhigaa kaaga waa ma dadka inta kaaga iskaagna bablig lama dhigi karo maqta waa sax dadka inta kaaga yareyso inta telefoonka iga hayso iga soo wici kara ugala hadli karaan waa sax shaah geedaha ku badan geedaha ku badan maxay yihiin magacaad walaahi shaahda waxaan kiri saakakaas ilaahay hayli erbigii yaray iyo jiro qorfeen waa ku badan yihiin aad bay u badan yihiin shaah waxa waaye shaah gaalkacyo la karsan jiray walaax dhinka dhinka buu noqday shaaha dhinka dhinko buu noqday hadda ka hor baa waxaa jiray yaraa saaxiibo nahay oo qaraabo nahay mogta marmarna xaafadooda tegi jirna ba marna xaafadeenna marka xilligaasna waxay ahayd 1987 bay ahayd ma dhoweyd xilligaas soomaaliya fiintoog waa ku yaraa markaaniga meelahaas horta adigu todobadii bay ahayd todobadii marka sagaashiyo todobadii ma kala garan kara laakiin horta inay todoba ahayd haye waxay ahayd 1997 bay ahayd dayrta biyaha badneyd iskama dheheb xilligeedii haye meelahaasaan leenaa marka jimcadii baan gurigooda aadi jirnay waan kusoo baashaali jirnay marka waxaa loo soo gaday moogta fiinta guriga loo soo dhigay moogta marka anigana jimcadii waxaan rabaa inaan aado iyo shareema iyo waxyaabahaas wuxuu rabaa si uu xaafadoodii ugu geeyu rabaa kaasi wuxuu leeyahay waryaa hee war soo bax xafadii aadna maxaan ka doonaa war walax dhinka dhinkaha xafadii aad leh soo bax markaasaan le wax dhinka dhinkaa anu marka wax dhinka dhinkaa markuu yiri oo ruux maxay tahay wax dhinka dhinkaa waxaan leeyahay ninkaa wuxuu kuu sheegay aad soo aragti dafaraa saa u soo naxabada haddaan tagnay dhala fintaa u sameeyey wax dhinka dhinkaa waatana saa u qoslay oo qoslay inuu daawadaa suuragal waa leeyahay saaxiib dee waa inaan saaxiibanahay caadi waay waxaas markaan isla hadleyno war hebel dhinka dhinkow baan dhahaa markaas la hadleen waxaan dhahay hebel dhinka dhinko marka dhala fintaa intuu soo bixiyay waatana wixii dhinka dhinkada ahayd aniga saan u qoslahay xoogaa waan ka magaalada uga soo horreeyay xoogaa waan ka yaray magaalsanaa fintoogu waahaa magaalada uga soo horreeyay marka waxaa weeye marka hadda gabadha waxaa weeyaan shaaxib waa dhinka dhinko shaaxan ku keena moogta geedaha badan ilaa amarkii asado ani shaaha tuusan hayl lahayn qorfo lahayn dhegiyaro lahayn sinjibiil lahayn macabka aad iyo aad biyo cadbina caba malayna idinku waxaa rabtaan shaahi oo scabulod ragga shaahi scabulod ragga iskaramna anagu waa iska anagu dee shaah haddaan karsanayno sonkortiisii waxaas anagu ma fiirinna waa iska karinaa moogta asxaabtaada maalmahan dee anigu videoyaashana waan la socdaa moogta asxaabta waxaa jira asxaabta qaarkeed oo aad isku yara maaqaan nuqlo saansaan baa ahaa waxaa wadooyinkiina isla dhaafaya asxaabtaasna waxaan leenahay asxaabay waxaan leenahay isdejiya dhibaato ma jirto waa iska hilmaama wixii hore iyo sheekooyinkii hore hadda wixii naga horreeya ee aan ka wada hadalno aan wax iska weydiino waxaa weeyaan later shaten aan dhahaa si aan hore ugu soconahay youtubeka waxaa u furatay lacag ilmood youtubeka lacag ma iga soo gashaado qofka ila joogaateen may lacag kama soo runta marka lagabadhan lacag kama soo gasho aniga waan ogahay xaaladeeda waan ka warqabaa youtubekeeda waan fiiriyaa waxaasoo dhan may lacag kama soo gasho gabadhan mana aysan u diiwaangelin qaab ay lacag uga soo gasho xitaa ma fahanteen uma diiwaangashana xitaa qaab ay lacag kusoo gasho haddii meeshaan 100 million oo qof ay imaadaan ma diiwaangashana youtubekeeda oo meelaha qaab lacagaysan uma diiwaangashana waa qaab waxay u diiwaangelisa caadi iska ah maxaa yeele qof kasta account uu leeyahay telefonkiisa saasay konor hayd videoyaasha isaga soo ridaa way ku hadashaa nolosheeda waxa weeyaan nolosheeday kaga hadashaa nolosheeda marka may haysato waxaas waxaan arki lahayd meeshan gadaasheeda bahasha ku dhiganay bahasha oo youtubeka u bixiyo markii qofka uu gaara 100,000 amase waxay ka bilaabataaba 1,000 bay ka bilaabataaba malayna 100,000
صورة قال ما بقول ما حطت كلام بابا هاي ستيك والله بقول كل سبسكرايب بقول كي يستي أصدق ولا والله اوكي مركب مركب متابعي قوات مستراد بحنا شقان لي أصحاب يسود دعاية إن شاء الله من سنين كان اللي عاوز كبروا يعني. مركب سو دعية ولا عشان دعية ودعية وحاويا أدين كنا دعايستا أيضا نوصل دعية وعلى الرواق في كنا عصير دعايستو قفوا كلا ولا الكيسنا ودعية هدو ساعة ما يقفكو واللي بانيا الدنيا خربة قرتين الشيخ نماهي لكن واكستير تاهو عمد عمد غولان دغه محكم على سيف على مقلا مركا أدي لفت جاب وقاس كريم كانت هنا تعيس وقاس صدنا له على أقبل الدعاء الحديدة دول على انت قربها الجوي دعادي واقف كتلا لكن هو دعاين كره هو دعاين يا من كستون انا عربي كنت دعاين كل لكن هو كنت دعاين كره في الصومالي هان محي لي اني اوغي دعاين يا اركي جري يا ييدي ايو الصومالي كنت دعاين جري انت بريء بوري الله سي جارسي يا حتى شنو مراد كان يا هذا شنو قعد؟ انت بريء بوريال الله سي جارسي برئي بوريوم هذا يعني دي بريء ده تكون صار مالها ما بوريانا دي راجي دمر بابا قال لي مالها مركب انت بريء بوريال الله سي جارسي معناها هبطك اني سكيب تجيني ربع وقتها بريء مركب انا امضى انا بريء الراجي دمر بابا هدي بوريال انا مالها شوكو عيالك على موي مركب ادو دي وحي الدعاء هاد ميلان كنت ولينا الله نغتيريو انتي بريء بريال الله سي جارسي وحاويان دعاء ذي قد معان بدل فهمت مركز افسر دعاء سكوت عينا وحلانا الهي لغه كوس عتيه الهي حقوق كوي الهي عفوا كوسيه الهي هكادي قبر ماركتي حولها هذا ولد سعد ولد تدبا هكو عاوي الهي مارك اصحاب تادي اذيك بقى اصحاب تادنا الهي ايغنا هعاويو بس دادكو دادكو قبر وحارك متفعلا ما لويت قبر قبر فنانة دي هانجرت سي فنانة دو هان جرتي فنانة دو اسكي دي سمارك مارك يوتيوب اي كاش بالله اي دات كي حالة دي دي وحاس اي مارتي لو داكتا سيدا الله قلتا مارك حيتري اصحاب تا واقيا عن هيسي جري وحيتري وحن لان جري تري داد ومعناها تاقريا شي دوي بدنان جري لكن مارك يان شهيسا اسكي داي او نير عاقرا ولا حضي او يهلدونا نغضي حيتري دات كي يهلدون كا ويريين بيتا دات يروح دات كشرتا بدن بيتري مارك dadka asxaabtaada waxaan filayaa meeshaad anuga firshaa komentiyaasha kuu soo qoran arkaa dad ahlul diin ah dad waxa weeyaan ku duceeya dad maaragtay qalbigooda furan yahay marka waxaan lanahay walaalayaal u soo duceeya adinkuna ducaysta hay maxaad ku daraysaa tacaada burti nikasi wada insha allah bin allah alkarim dadka quruxda badan ay waxaan aad ku salaamayaa jeedada quruxda badan waa waxaan cibnaya daawashada wadnaha maad cibnaya channel kumaanta waa la iga xoogo aragtaan asidna afku ma gaafin waa rudud rudna afku gaafna walaa inka dinka iyo wixii bari iyo hebelo lahaa iyo aniga dhiig kartan kale marka remudug adan kuma gaarno anigalaa remudug ma hayda horta remudug hayda anig remudug ani remudug waa ahay oo reer hooyaday baa halkaas laakiin anig nolosheyda afartan sanaan jira afartan sanoon jiro shan sano meel baqlaa bent شان سبب هدي اللي حساب شو عمري ماشي انت وقبل نيلا كل ورا كوميتي وحال سوق ري ان اكو قص للدار هذا ما كان ني كان تركي مركو جوغناك الموت او ناك تسيميت والله هو قص اسلانتي المهي او ميدان اسلانتي يا المهي يا اسلانتي يا المهي يا اسلانتي هرتا هرتا انا هدي واحد ويديسان انا خصوصي واحد كبل عبطاه een shan iyo tobankii bisha goorma ahayd goorma shan iyo tobankii bisha shan iyo tobankii bisha ana ha bisha hadda lagu jiro shan iyo tobankeeda ha goorma ahayd axaddii axaddii laga soo bilaabay ilaa maanta waxa xusuustaa wixii sameeyay wixii ka horreeyay ma xusuusto aniga aslan ha aslan ba shan iyo tobankii bisha markii bilaabatay aniga xusuusta leh kaas ka bilaabata shan iyo toban ha markii bisha ku soo dhacay ilaa shan iyo toban kala markii gaarto wax xusuus la wax wixii ka horreeyay ma xusuusto marka waxaan marka waxaan umaleynayaa laakiin waxyaabahaasu inaysan hadda wax jira inaysan ahayn baa umaleynayaa maxaa yeelay ma inaysan jirin suuqa ka xiraa misdeen waxaan jirin weyn suuqa ka xiraa misdeen aniga de gashiqtigayga anigu u sheegay moogta aniga hadaa rabtaan aniga hadaa rabtaan inaan gashiqtiga sheekada inaan kaga sheekeeyo waxa weeyaan waa inaad soo gudbisaan codsiyaashiina wax xisaabinayna koormka dib buuxsamo aniga waxaan ka bilaabaa waagi aan socodka bartaan ka soo bilaabaa
ilaa halkaan uu keenaya maaha 15 laakiin marka caadi dadka u sheekeynaya aniga bisha 15 kaada la xusuusteeda kasoo bilaabataa yaa 15 ee xusuusteeda kasoo bilaabataa dadka ku yiri ee sharci ma haysto ku soo qoray ninka negative voice ostrich joe anagana qaan maxaa leedahay walaa dadkaas dadkaas ayagana waxaa weeyaan horta horta sharcigu wax la shaqaysta maahane sharciga wadamada aan joognaa bixiyo horta wax la shaqaysta maaha dad baan u imaanaa waa barinaa markaan barinaana baryadanaas internet rogaan bay dadna ku siiyaan dadna kor bay u hayaan marka anigu ma kuwa kor loo hayaan hay mise kuwa waxoodi la siiyaan hay kuwa la siiyay waa tuug anigu kulley aniga waxyaabaha aniga top secret ka iyo horta dadkayga dadka caadiga oo naqaan xitaa ma oga hadii aan asxaabta youtube-na hadii qof aniga top secret kayga hadii ogaan waayo dadka tuulada la jooga suuragal ma aha inay ogaadaan dadka facebook iyo kuwa xirna youtube-ka way adag tahay laakiin arrinka asaga ah mar baan ka soo hadli doonaa ka jawaabi doonaa arrinkaas adigu adigu ogtahay laakiin dee aniga adiga dad shakhsiyaad ka koobana og shakhsiyaad aad u yar madaxweynihiina waxaa la isleeyahay islaanta nadeerta soma yaabay ani waa lii madaxweynihiina waxaa la isleeyahay islaanta nadeerta ha may adiga wax lagaa qaranaya male wax lagaa qaranaya kaa qarsoon male marka laakiin dee asxaabta waxaa weeyaan marka waa asxaabta kulli waxaan umalayn doonaa waanasad gacanteeda midig waaye haddaa xanuusana iyo haddii kala toona markasta qof ii dhow waaye oo kaaga mahadcelin asada naadeer aad ba umahadsan tahay marka dee asxaabay mar badan asad waad arkaysaan soo dhex muuqanaya laakiin asad waxyaalaha loo qoray wax ka jira malahan maya dadku waxa weeyaan dadku asad naag haysto yaa suuqa laga xirin adu suuqa ku jiraa dadku naaga doon waa naaga isku laayo amii kasta wallahi waxaa xustay gudha dhahaa telefoonkaas nagu soo taakee telefoon male lagaare iska socdaa waan dhaho maya asad qof bay wax ka dhexeey aana hata maya maya sawda waa daal maya aniga suuqa sii xira waana suuqa lagaa si xiraa naagu leeyahay madhimale dhimaale wixii soo daahaaqay ku jiraa maalaasasada unaadeer ma singer faagar baa tahay mise wiil baa tahay ani laftigeysa ashad kuweydiinaya aniga anigu taas kama kafta maani kama kafta maalkaas anigu waxaan ahay single father aniga ciyaal baan leeyahay laba cunug baan leeyahay wiil iyo gabar ah afrika u jiraa oo ku nool meelahaas ku nool afrikada ah waa wiil iyo gabar laakiin hadda waxaan ahay wuxuu yar ninkii both of them baan ahay singlena waan ahay kiibaamida la weydiiyey mogta waa la yidhi adigu waxaa tahay ledig mise waxaa tahay la yidhi mise gashiidan atam kasi both of them baan labada waa ah kulaha macnaha waa soo guursaday haddana waxaa mahay macnaha marna waxaan ahaan jiray buu yidhi father haddana waxaa mahay marka aniga waa soo guursaday ilmaha soo dhalay laakiin waan kala tagna xaaskaygii hadda waxaan ahay single father baana taas macnaha maaha waxyaabaha oon ka oo aan la laabka geliyo maahan maxaa yeelay ilmaha ii jooga ilmahayga inaan maaragtay aan qariyo ma doonayo ya ilaahay baaba keenay ilaahay baa adduunyada keenay ma ilmahayga aan qarin kara ilaahay baa ilaahay ilmaha ii jooga marka ma qarin karo waxa weeye wax la qarin oo ka weyn yihiin ayagaa nolosheeda iskale mana la qaranayo wax kastoo dhaca marka laba cunuga leeyahay single father baan saa la socda walaxda dhinkadhinkadaheedna waa cabayaa had meeshaana gabadha xabsaana qur-aan ku akhrinaya maantito waxa waaye inay kici doontaa rajaynaugaasada aatay maoga dadkuwaska oo iska maaragtay waxay ku malaynayaan inaad nabadoon iyo beeldajaynata iyo boqori waxdaas xaggaas xagga hooyadan ka ahaan umalaynaya walaa laakiin xagga odayga aniga isagoo laga ugaasanaya isaga haddii la waayo waaya maamay ugaasada tana haddii la waayo maaha anoo joogaad ugaasada maya ugaaska haddii la waayo ugaasnimada reerka waa kala leeyihiin ise reerkiisa haddii la waayo ugaasnimada xoogaan kusii hayn karaa waa xoog yaa oo sax mid aan ahayn ma jirto laakiinhadda ka waran mogta waxaan dhacan mogta hadda ka horan waxaan dabaa inaan aniga inaan iscaawadaan dabcay moogto ugaasnimo de ugaas inaan
meeshaan waxaan joogay moogta magaaladan, tusaale anig bisa mar joogi jiray moogta, ma hadda waa jooga weli magaalada aan deganahay, magaalada aan deganahay keligii baa kaga nool moogta. Ha ha magaalada. magaalada aan deganahay marka waxaan isirinay oo masuuc ama daayo meeshaan ka samaysataa meel waab oo dad kugu imaadaan kugu soo booqdaan وقاس بريه وبس بالمقاسة. خير بالله. marka waxaa isir haddana niyo ma iska daa weli waa weli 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 dhalinyaro haddaad ugaas iyo sheekada gashid macnaha waxaad xisaabsantaa qof weyn. anigana weli waxaa askarigaana dhalinyaro ah askarigaya mugt. marka waa intaas de asxaabta waan salaamaynaynaa soo maha markaan asxaabi waa salaamaynaa inkastoo dee walaal su-aal horta su-aalna waad ugu haday dee su-aal oo aniga aan rabin ka sheekaya aad iweydisay waa u sheegay asxaabteeda xaalada macnaha anaga qayb ka mid a nolosheeda u sheegay sama asxaabay maya su-aalaas dhan waa lasoo weydiinayaa ninkaana suuqu ku jiraa gabdhahna waa isku laayaan waana bahal af mishaaro balaaay gadcaday nimanka af mishaaradan goorma la isugu dhawaado maama ani af mishaar maana hadda af mishaar aan lahaa bismillah xaafadan gabdho badan aan keeni lahay mawaalanta adiga walwaan salaam dhammaantiin war inta dimaasha la ii keena anaa daari ma aniga samid cusuboo socotaa la ii keena tanna baro tan sawirkeeda ka waran tan se u taalaa tan ka waran ahaw qarax dadka kugu dhacbay sidir dimaashida iga xumaa dimaashada mustaqbalka iga xumaa dimaashi laakiin mugi aan wax ku arko mugi aan wax ku arko waa kuu soo sheegaa dimaashada mustaqbalka oon la aqoonay waxaa karkabamiya karkaba islaan dhahaa da kahor jiri jirtay moogta magaalada ku noolaan jira waxaa joogi jirtay markii gobolku dhaco haddaad aadid meel magaalada buur ku taalla agteeda waxaa lala kulmi jiray gabar oo de dadku ay ku sheegaan inay qurux badan tahay laakiin lugaha maaragta lugaheeda may lugaha waxay leedahay luga qoobab dameeray leedahay lugaheeda lugteeda hadda hoos fiirisid waxaa laleeyahay marka meesha tagtay lugaheeda fiirin korka indhaheeda fiir wejigeeda kor kale qof ga agtala lugaha haddaa fiirisid lugo dameeray leedahay hadda acuudu billahi min ashaitaani jiib dhahdeen waa kaa tegaysaa waa kaa dhumanaysaa ha marka waa tegay meesha hadda artid goor aad soo fikaysatid acuudu billahina ma dhahaysid lugaheedana ma fiirinaysid marka dimaashidaa sheegaysid waa midaan la arkayni war waay salaaman dhammaantiin waxaan leenahay maalin wanaagsan iyo jumco wanaagsan.